moobilka lumay ayaan doonay sidii aan u shaadin lahaadeedna waxaan door biday inaan gabay ku baafiyo si la igu keeno oo qofkii qaaday aan ducay habaar mid baa kugu dhici haddii aad haysatana habaar baa kugu dhacay haddii aad iska keentana ducada talaysa nin baan aanu yar tuhmayo ninkii baan deedna gabayga meesha fadhiyo aan ka hor tirin jiray anigoo isaga ula jeeda laakiin gabayguna dadka dhex yaallo deedna waxaan idhi moobeelkii iga lumay maasadan kaga muraaqooday masaladan yabooda tixdaan beesha maqashiiyey hamogaan in haysto aday kuu muhiim tahaye waxa mudan miskiinkii lahaa inaad midi ka siisaaye marxaba iyo mahad baa lagu celin ducaa lagugu maashayne murduuf iyo madhmidaad cuntaba waa lagu mirqaasiine himagmag marraa wax yuu maanku kaa tegine mugdi baa ku dhaca maalin kale ruux macaansaday nin meriga iyo kaarka iyo qaybta magaciisa mulkigooda anigaa lahaa ugu kamana maarmayne nicin lagu hadiya waxaa ku qabay maarashow badane afartaa macneeyay haddaan miinka ka igaalsay matalkoodii maamaayoor haddaan midha ka soo qaato macashii ninkii cunay markuu murmaya lana marsiin waayey maalin sugan nin baa yidhi inuu muuqda la arkeeye macaan iyo qadhaad siman ayaa meesha wadayaale iga mise midii aad rabtaba waad iga macaastaaye mabdaa fiican ruuxii lehe ma raba igama maageene ka siiya macaanka gumooya nin kale lama maqnaadeene muslin si xaatu hala dhaqsuu igu muujinaya intuuga maqnaa macaarifaan lahaa waan ismoognahaye war intay maqiiqeen hawada sooma mariyaane bulshadii xidhiidhkaa naga luntiiyo maqalkii fiicnaaye waan kale ilaa weelkaasaan mariyaa.